أنا ما هي تدك إسكا قيرا وضاه وحنا يتدك وحي الصحة ون أركان التاقيرا إن بضن بان جفتة لها وركد داية وركد داية أرمو والتا شري محا حالي دعاي شري صومان لهان جفتة كل بيه رقي إيسو هان جميه وها طبا محا حالي دعاي حالي هالكاشر كي جفتة نقامن إيو مضح دي كل بيه أما حكومته هل كانوا قد عايش حالي شركودي شير قرية بيج فلو قرية أن حالة ورنشري مع العنة صوبي حضونة حالة تولشر ما كان عاي حافظة لأن هذا حافلنا أيها الشركة دعاي الشركة واحد كل ما تشهدين نقارنا يقولوه قايمين محمد كاهي شر صحافة دكا عاقبوها أن هرتا تشهدين نقارنا نكي أنا وين ينكي وقوبة سيدة حديث كان وقوبة ديما وطار نعضي حرمين نعضي كل ما نمكا سيدة الشيء يو ama warka xogaalka horta kulanku waa dhab laakiin wararka hoose ee xogaalka ee wada hadalkoodii oo aan wali soo shaac bixin waxa la sheegayaa inay ka wada hadleen in xukuumadnu maal gelinayso nimankaasina ku tuntuusadaan si aan doorasho uga dhicin magaalada Hargeysa iyo deegaanka kamidaba waxaan arkay toontan gawaadhi cusub oo qabaalaha loo yibiyay oo wararka hor dhaca أفر قبال بالي شيغي أفر قواني وقبال الله عضو حاو شاش نمان كاس حل تنكا وحاو ست وحاو رتي دي مركي هرابا كوي عن الهاوي السميي مركات ارتانو باش عربان باغو ديرايا وحان لايا هاي قار تبدان بالا صوح الله وحاو دهدين كورو غرهد خيار كيغو لغو غوريا كورو غرهد ما يمانا آمو سكرو نين فعلينا كما آمو سكرو تقونا ييلكي ان باش عرب حقوق بضان با ترساني صح حقوق دا ترساني صح اي حقا كما قنبا عد باب طلقا نوغا وكيلا او كما قنيا معاردنا كما مقنا خير كلانا كما مقنا قبيلنا كما مقنا حكومة تا مصدح حكاميو ام مدحوينها وكي هاي ايو كما قتقالين كنا يساقا حيا واي تذكر يا بوحي امسيهين خرسية طال الظلمين او حتى مانا حدي الظلمين حسب معارض مو الظلمين واحد ظلم ذا محكمة السرائية مدحوينه تانا كتر صدا كوي حتى الظلمي قاعد كتر سنسي حدي حتى نكو دراك ورح ميان طمير كاقا اي عقل كاقا با عرب او لعاي هاي مركا متاسا غير كاقا كو ايقا وامايا وانا قيد اير يقيد كاقا مبوغا فولا اون هال اي هبين مصوب فريستا اون غير كاقا نتوشيقا ninkii xaqeeyga ku taagnaa ay ku fadhiyay ee xuquuqdeeda aasi ee qalinka dalka ugu sareeyay ayaa maanta la idiranaya oo ay ku leh doorashada diid meel kale ma hayo on ku gabadhe tamir ku qofkii uu shaqeeyay qurux badan anu tan diiday waa taas mana qaadanayo هم أول بلشرة ولكن بلشرة كل مية تأول كل مية وواندر توال سوقنا هاي وحبنا وما طوما كلا قرصونا لكن ما حكوت سيانا كعبوا بسانو أما عرب يسكو ديلي طونو أما رون تلي يسكو شيء طونو عرب نو يسكو كو ديلا يا ما أنت كل مية صادرو إيه تيجا أنا عرب استراحان طور شو ضيع لقى عضيني نين كستابة يرخير كستابة قري قدو سوق عالم طونا عرب أنا كبر أسكك صار تاوطا نمدي ناسي حتى أنا دي شيء جيه waati arab istiila yalla ma aragay ugu horeysa ka dhici doonta waxaan leeyahay tolkay gudayay meel kasta iyo dibad meel kasta joogan ba warunta isku sheega ha iska qeyroonina qurba joogtana waxaan leeyahay maalinta aragtaan jabhad xukuumad la dagaalamayso oo leh xaqi arab halka dhig maanta wani wada taageerina gabigeen oo dhan hataa yahay satana si kale u hadlayo لكن جبهد لو سمايستي دورشد كردين تيدا
oo ninkii aan wax ka tabanay haddana aniga igu guuro waxaan gool iga dhigto qofkii damir leh ma qaadanayo ninka qaadanayo adiga ku taala anu godobna qaadan maayo oo cid kale godob ka qaadan maayo reerkayagana kor iyo hoosba waan ugu sheegaya qoyska godob qaadanayo jilibka godob qaadanayo iyo ka lagu guurayo adiga ku taala anagu jabhadna kuma jirno haashib baana laga wa ka madax banaan reero badanna way iscadayn doonaan ninka lagu guurayo iyo ninka godob qaadanayo adiga ku taala anagu waa diiday inaan godob qaadano inaanu u shaqayno ninka xaq ayaga ku taagan ninka xuquuqdayada iyo xaq ayagii haysta waa musabbixi oo isaga xukuumadda ka mas-uula habar awol ma haysano sacad muuse ma haysano dalka cid baa loo doortay ninka loo doortayna waa muuse biixi isagaana xaq iyo xuquuqda arab ku taagan haddaad taa ka hadli kari weydeen oo weliba isagii u hadlaysaan oo adii nacasnimo hal ganacsi warshad 20 million ay arab ka sameeyeen har somaliland waa warshadii ugu weyneed hantida la geliyo musabbixi ilaa maanta ilaa maanta 900 ku haya 7 mashruuc buu bixiyey oo sharaab ah 7 fuqso ayuu siiyey in sharaab ka Ethiopia la keeno isagoo ninka la dagaalamaya waa ka hadli kari weydeen waxba cidlaha ku meeraysanaysaan waxaan leeyahay haddaba ninka noloshaadii ku quurila ninkaaga ganacsadaha noloshiisii u quurila dagaalka kugula jira haddaad maantana leedahay jabhad ayaan u noqonaya isagaan difaacaya oo doorashaan muddo kordhin baan u deedayaa muuse biixi wallaahi billaahi tallaahi inaan kaa yeelahay waanan ku arabna waa ku kala tegayaa taas ama waa isku dilayaa deegaan kasto arab doorasho waa ka dhacaysa ninka xiniyalahay hor joogsanayo marka hor joogso tuulahaageer hataad adigu hor joogsa adiga ku taalaatay runtaa la isku sheegay wallaahi xeer kastaa saduuqii satoonka ku qaadan oo halku dano la fadhiisan marka waxaan leeyahay waxaan sheegayay waa taa xalay dhacday ama ina kaahin la shira ama afar wasiir la shira afar wasiir baa la shirteen oo ina kaahin hogaaminaya xalay haafradhan baa kula shirteen guri haafradhan ku yaala mashruucii dambiyaa kala seexateen iyo hawlgallo iyo hawlgalle ma jiraan waa la idin hargeysoon baa ku dhex joogaysaan anigu waan warkiina waan hayaa hargeysoon baa dhex joogaysaan afar gaarina waa la idin diyaariyay maanta doorashadu dhacaysana inaad buuq gelisaan ama marka doorashada ololaha la galo bil ka horow in la yidhaahdo dabeetoo taas nimankaas waa kuwa cid walba ololihii gashay soo rasaaseeyey marka baasha dib ha loo dhigo waan ogahay waxa arki doontaan wax dhagaxii 13 May rasaas ka dhici doonta maalmaha ololaha oo xafiis walba la rasaasay arki doontaan laakiin kuma dhacaan kuma dhacaysaan inaad hal xafiisna xabad ku ritaan xafiis xisbi leeyahay ama urur leeyahayna aad qashqashtaan kuma dhacaysaan waxaan leeyahay mashruucina yar iska yar gurta ayaamo magaca carabna iska dhiga iyo jihaad carab aanu nahayo waxaan iyo huhaadan jihaadda kulmiyay adal kulmiyihiina ku ekaad anu intaasaan idin leeyahay xalay 11 iyo barki baa istiraahda nimadaas seexatay shira waa la idin wadaagaa 11 iyo barki baa shirka laga soo dareeray sidaasaan focus iyo tooshka idin ku hayn idin kuma islahaydeen tooshka walaahi sidaa la idin ku hay waa guri nin xilha nin xilhayo arabaa leh sidaasaa tooshka la idin ku hay marka waxa weeye arabow waa kuwa inamadii hadaba saqla dhexa kowda habeenimo la shiraya maxamed kaahin iyo kulmiye maxaan idin sheegay lacagta yar ee isleedihiin ururiya wadada baligwadla ku dara ilmaaday rayal shilinkaagu yuu khasaaray ninkan muuse biixi bay nimankan u shaqeynaya kaahin waan idi horeba waan idi ku sheegay yaan waxba idin kaga